بسم الله الرحمن الرحيم وحان كدح جرنا او نو سودا كلمدي غولا ميدو مشرحينتا او غتشنين اياتينكا دالكا غار اهان اريمها دورشوينكا وحا مانتا نوغو سو بيري قدومي هوري بارلمانكا مدن محمد عثمان جواري يري زاري هوري دالكا مدن عمر عبد الرشيد علي شرماركه رنتي وحين قيب كيهين وتشيدا وغولا ميدو مشرحينتا لا يلانيو dargaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada golaha midowga musharaxiinta waxa ka go'an sidii hadafkooda awalba ahaa dalka inay ka hirgasho doorasho daahfuran hufnaan leh natiijadeena dadka Soomaali ay ku wada qancaan san hore u sheegney sidii doorashooyin ku bilaawdeen ma aha sidii saxda ahayd waa si boob maaragtay bareer ah ay ku bilaabatay sala socotii waxaan ka soo saarnay qoraal cad iyo mowqif cad ayaan ka qaadanay waxa aan darsaynay maalmahaana waxa ugu muhiimsanaa inaan fiirino khiyaaraadka ama optioniska horyaala oo wax lagu sixi karo lagu toosi karo wixii hadda inay si socdaan lagu istaaji karo marka markastana anaga waxaan u duur xulaynaa midka danta dalka iyo dadka ay ku jirto oo sida ugu fiyoobida badan ugu maaragtay dibka yar oo qaranka iyo dawladnimada iyo arrimaha masiirka dalka waa ugu fiican inaan ka fikirno degdeg ma jiro runtii laakiin dadka Soomaali waxa u cadeynaynaa annaga waxa mudnaanta siinaynaa in waxa la hagaajiyo la joojiyo la isku yimaado laga wada hadlo Soomaalidu haday isku timaado waa heshiisa taas annaga mudnaanta siinaynaa taas macnaheedu ma aha in optionada kalena ay miiska ay ka qaadan yihiin ma aha optionada dhan annaga waan darsaynaa waxa dalka danta iyo dawladnimada iyo qarnimada ku jirtaana ku dhaqaaqayna taasan ugu muhiimsan inuu golahan ku wada joogo dadka Soomaaliyeedna oo kala tashado dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay say noo garab taagnaayeen oo garab istaagaan nagu aaminaan inaan ka shaqeynayno danta dalka iyo wanaag halka uu ku jiro waxa laga yaabaa qaar inay degdegsan yihiin waxa laga yaabaa qaar inay daahsan yihiin laakiin annaga dhexdan soconaa wax alaali iyo wixii dalka dantiisa ugu jirtaana haddii Ilaahay yiraahdo aan ku dhaqmayna ayadaanan aanoo balan haddii Ilaahay yiraahdo waxa dacaydaha ama tashwiishka ama waxa socdaana runtii wax weyn oo hadeertaan laga soo qaadle malaha goluhu waa wada jooga taladiisana wuu ballaarinayaa waxaana noo ballan ah in wixii dalka danta iyo dawladnimada iyo qarnimada ku jirta aan ka shaqeyno mudnaantana aan siino wadajirka iyo dawladnimada iyo inuu sareeyo sharciga iyo inay mudnaanta yeelato in doorasho la isku raacsan yahay oo aan boob ahayn ee dalkan ka dhacdo waxa laale wixii boob iyo xaaraan ah oo aanan dawladnimo ku dhiseyn in la istaajiyo waxaan isku ballansanay waa maasantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.